Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay iskaga baxeen magaalada Kuuba ee waqooyiga gobolka Amhaarada si ay u xakameeyaan khasaare badan oo ka dhasha magaalada, iyadoo ay sii kordhayaan iska horimaadka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega. Bayaan ka soo baxay xafiiska isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyay in ciidamada Tigreey ay magaalada ku soo qaadeen weerar iyagoo ka soo galay jihooyin badan. Magaalada ayaa ku taala meel u dhow goobihii uu dagaalku ka soo cusboonaaday horaantii toddobaadkan. Weli ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay ciidamada Tigreega. Hase ahaatee, dadka magaalada ayaa u sheegay in qaar badan oo ka mid ah ay u qaxeen tuulooyinka magaalada u dhow, iyagoo lugeynaya kadib markii ay joogsadeen adeegyadii gaadiidka sababo la xidhiidha dagaalka soo cusboonaaday. Dhakhaatiirta gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in duqeymo diyaaradeed ay ku dhinteen 4 qof. Xoogaga Tigreega ayaa ku eedeeyay ciidamada dowladda inay weerarkaasi fuliyeen. Labada dhinac ayuu midba midka kale ku eedeeyay hurinta iska horimaad cusub, kaasoo jugtiisa laga maqlayo magaalada Kuuba ee u dhow xuduudda Tigreega iyo gobolka Amhaarada. Mid ka mid ah haweenka deegaanka Kuuba oo la hadashay warbaahinta ayaa tiri, dagaalku wuxuu noo jiraa qiyaastii 20 kiilomitir, waxaan maqlaynaa dhawaqa hubka culus, weli waa la maqli karaa. Dagaalku wuu sii socdaa, ciidamo dheeraad ah ayaa goobta iyo aagga lagu soo daabulay. Afhayeenka kooxda TPLF, ninka lagu magacaabo Gada Jarrow, wuxuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in dowladda dhexe Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobtay xadka Tigreey, xilli kasta wuu burburi karaa heshiiska xabad joojinta ee gargaarka bini'aadantinimada lagu talagalay. Haddii TPLF dagaal lagu soo qaado, waxay ciidamadeeda diyaar u yihiin inay weerar kasta ay iska caabiyaan, ayuu yidhi afhayeenka TPLF Gata Jarrod. Xukuumadda Abiy waxaa kaloo ay sheegtay in marka uu qorxo dagaalka Tigreey inay ugu wacan tahay fallaagada oo in muddaa u diyaar garowday dagaalka. Dowladda Itoobiya ayaa dabayaaqadii bishii Maarj ee sanadkan ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadantinimo kadib ku dhawaad 2 sanadood oo ay dagaal kula jireen ciidamada ka soo jeeda waqooyiga gobolka Tigreey. Eedaha labada dhinac ay isku jeediyeen ayaa muujinaya inuu dagaal hor leh ka qarxo xadka gobolka Tigreey. Colaadan oo bishii Noofembar ee sanadkii 2020-kii ka soo bilaabatay gobolka Tigreey ayaa sababtay dhimashada 10,000 oo qof oo rayid ah iyo in malaayiin qof ay u baahdaan gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah, waxaana gobolka ka maqan adeegyadii aasaasiga ah sida korontada, isgaarsiinta iyo bangiyada. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya Tigreeg iyo xukuumadda Abiy Axmed? Tan iyo intii uu talada dalka Itoobiya majaraha u qabtay Abiy Axmed, waxaa soo taagnayd khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo mas-uuliyiinta sare ee deegaanka Tigreey iyo xisbiga talada deegaankaasi haya ee TPLF. TPLF waa xisbi ay leeyihiin qoomiyadda Tigreega oo ka mid ah 4 xisbi ee ku bahoobay xisbiga BB oo hore loo odhan jiray EBRDF. Waxayna TPLF lagu xasuustaa inay talada dalka Itoobiya ay soo hayeen ku dhawaad 26 sano. Hogaamiyaha xisbiga TPLF wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya ee geeriyooday Milne Zenawi. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyay, tallaabooyinkii ugu horreeyay uu qaaday waxaa ka mid ahaa inuu magacaabo siyaasadeed uu soo dedejiyo, cadaadiska shacabka lagu haya in la joojiyo, mucaaradka gudaha iyo dibadda dhaqdhaqaaqyada ka wadaan uu cafis u fidiyo, kadibna uu heshiis la galay iyo siyaasadda dalka Itoobiya inuu furfuro. Tallaabooyinkaasoo dhan ayay ka biyadiideen xisbiga TPLF iyo deegaanka Tigreey. Intaba sababahan soo socda awgood, heshiiska Eritrea uu la galay oo lasoo afjaray colaadii muddada dheer u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea, inay u arkeen in qoomiyadda Tigreega ay ku tahay hale siyaasadeed maadaama ay colaadda Addis Ababa iyo Asmara iyagu abuureen. Xisbiyada siyaasadeed qaar ay u arkeen inay yihiin argagixiso ay mudnayd in heshiis lala galo. Abiy Axmed tallaabooyinka siyaasadeed uu ku dhawaaqay waxaa ka mid ahaa xisbiga talada dalka Itoobiya haya ee EPRDF oo ku koobnaa qoomiyadda Canfarta, qoomiyadda Oromada, qoomiyadda Tigreega iyo qoomiyadda Shucuurta Koonfureed, inuu ballaariyo uu ka dhiga xisbi qaran ay qoomiyadaha dalka oo dhan ay iska dhex arkaan.
وحود دياريه إن ندام سياسدهد أو سورته قلين كرا قوميادها صوماليدا عنفارتا قمبيلاها بنشانقوغا يهريريدو وعيكو بيران حسبيغا قران اي بي بي حسبيغا تقرأيغان وحود طلابادا سو أركي ميد كوهور إمانيسا مباديدا أساسيغا ويا لي حسبيغا هقاميا تلادا إتوبيا ميدا انت حسبيادنا اي كوهور إمانيسا ندام كفدراليغا أبي أحمد وعنو تشوچين داقنا تلاغو لغين دين مدى كا إمانا إسا تي بيلاف وحميل مريي مدين تا ساقال حسبي أو كا أرميسا ساقال كا ديگان إدل كا إتوبيا أي سومالي دونا كمتهاي ردوان ساليبان عرب كفرحي إهل كاقا سحاب تهدا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهبشيل سياد سفودود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهبشيل إهل لعقا ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي.